aniga iyo sheekha waxaan rabaa ilaahay ha barakeeyo sheekha in aan weydiiyo su'aal ku saabsan deynta. Deyn ayaan rabaa inaan ka qaato shirkad dhaqaale ama maalgashi samaysa. Waxayna igu dhaheen ilaa 3 sano gudahood ayaad ku bixinaysaa, lacagta saaranna waa 2,079. Marka ma bannaan tahay inaan qaato sheekhow? Jazaakum allahu khayr. Alxamdulilah. Hadda qofku sida uu qaadanayo tallaabooyinka la maraya su'aasha kuma qorna axmedow. Haddii ay tahay lacag kaashaynu qaadanayo, lacagtii kaashka ahayd iyo intan dheeraadkana uu soo celinayo deema bannaano riba iyo interesti wey, saas darteed ha iska daaya sidaa hadday tahay. Hadday si kala tahayna dee marka su'aasha la qeexo, waan jawaabteeda garan karnaa. Wabillahi towfiiq.